nutun wacan dhigaysiyaal meel kasta oo aad joogtaan waa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay doorashada Soomaaliya oo dib u dhacyo badan la soo gudboonaatay oo haatan caddeyn waqtiga ee dhici doonto. Hadda waxaa eegeynaa haddii doorashadu dib u dhacdu sii bato saameynta ay ku yeelan karto bulshada. Waxaa barnaamijka ku marta Axmed Xirsi oo guddoomi xigeenka guddiga dhaqanka gobolka Fassir Boten ah, ahna sidoo kale xubin sare oo ka tirsan xisbiga Bidix. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha bulshada iyo ganacsiga Axmed. Walaal Axmed, aada baad umahadsantahay adiga iyo baxda saxaafadda. Axmed, haddii doorashada la isku afgaran waayo xaaladdu sidaan sii ahaato, maxaa dhici kara? Wallaahi waa arrin horta aan aada uga xunnahay dhammaanteenba. Waxyaalaha aan ognahay sida caadada ah waxa weeye, haddii arrin noocan oo kale ay dhacdo, in muxuu ahaa isbedelka saan markaa maaragtay u kharriban uu yimaado, in ay dhici karto muxuu ahaa dhaqaale xumi, in macnaha mataqaanaa maaragtay meherado badan markaa mataqaana maaragtay ay dib u dhac ku dhaco, in macnaha maaragtay maamulkii markaa jira howlihii ay fulin lahaayeen markaa maaragtay uu istaag ku dhaco, in muxuu ahaaye caqabado badan markaa mataqaana ay la ku yimaadaan ayaan markaa mataqaana ayaa dhici karta, oo khaasatan u badan qeybta dhaqaalaha. Axmed, waa ujeedaa sida muuqata doorashadii macdo, maamuladii iyo wixii dhan way kala taagan yihiin, musharixiinta qaarkood way kala taagan yihiin. Marka dalka sidaa ka warqabtana waa dal hadda kasoo kabanaya dagaal sokeeya. Intaas dhan markaa eegtid marka bulshada Soomaaliyeed maanta ma u diyaarsan yihiin xafiiltan dhanka oo siyaasadda ah? Hortii muxuu ahaa muddadii u dambeysay waxaan dareemeynay muxuu ahaa qaabka dimuqraadiga inuu markaa inoo abuurma rabay, taas markaa maaragtay oo ay Soomaali badan markaa maaragtay farxad gelisay isbedelka cusub ee horumarka leh ee maaragtay abuurmayay. Markaa waxaan runtii markaa maaragtay aada aan uga warsanahay qaabkee loo fulin karaa caqabada maanta taalla, taasoo marka midda ugu weyn ay tahay wadahadalka furan ee aan macnaha lahayn markaa maaragtay mashaakilka lahayn, in macnaha uu bato, in muxuu ahaa xaqiiqatan aniga ahaan aan runtii kasoo horjeedo in ay markaa maaragtay waxaan Soomaali ahay ay meesha soo dhex galaan, inay Soomaali dhexdeedu markaa maaragtay wadahadalku wada furaan, iyadoo markaa maaragtay aanan muxuu ahaaye isfahmuwaan maaragtay xoogga la saarayo wadahadalku inuu bato, in markaa maaragtay dib loo eego maxaa inoo anaga muhiim inoo ah, sidee markaa maaragtay aan u gudbin karnaa markaa maaragtay muxuu ahay waxa anagu aan uga soo horjeedno dowladda, iyo dowladda oo markaa maaragtay iyadana maaragtay muxuu ahay qaabilaysa dadka muxuu ahay fikir kala haysta qaabkii ay markaa maaragtay u qaabili lahayd iyo sidii wax loo samayn lahaa. Marka wixii dhacay berihii dambe runtii wax aad looga xumaado weeye, oo caqabado badan markaa maaragtay abuuray, oo keenay markaa mataqana in waddankii oo weyn haddana markaa maaragtay xoogga keliya markaa maaragtay la saaray oo aad loo macnaa Muqdisho, markaa maaragtay waddanku Soomaali meel walbay joogaan dadka kasoo horjeeda muxuu ahay dowladda oo kale, in ay markaa maaragtay wada jir ah maaragtay muxuu ahay waddanka oo dhan markaa maaragtay ay ka muujiyaan, oo aan macnaha Muqdisho oo keliya xoogga la saarin, sababtoo ah dowladdu Muqdisho ayay fadhidaa, laakiin micnaheedu maahan inay markaa Muqdisho keliya maaragtay maamusho, dowladdu waddanka oo dhan bay maamushaa. Waa tahay marka haddaa eegto kale saameyn noocee ayay yeelan kartaa in doorashadii mugdi gasho, dimuqraadiyadiini Soomaali mugdi gasho, in hatan sida muuqataba xoog la isticmaalay mararka qaarkii, maamulada qaarkiina loo isticmaalay, gobolka Banaadirna loo isticmaalay, dhankii horumarkii ganacsigii iyo dadkii maalgashan lahaa
calaashaan waxaan ula jeedaa dunida kale ee soomaaliya maal gashan lahayd, maxay astaan ahay muujinaysaa? Waxa weeye marka maaragtay marka ugu horreysa waxaa furmay muxuu ahaay waxaa furmay marka maaragtay waxa la yidhaahdo marka maaragtay in loo eego soomaaliya in ay macnaha maaragtay la timid wacyi cusub in marka maaragtay dadkii doonayay waddanka inay markaa gartaan muxuu ahaa horumar xag dhaqaale ay dib u shakiyaan dib u noqonayaan sababtoo ah maaragtay qofna ma doonayo marka maaragtay maamul muxuu ahaa iyo waddan qasan in la geliyo hanti oo ganacsiyeed. Taasi markaa waxay keenaysaa marka mataqaana maaragtay in dowladdii aysan helin wax ay markaa maarata waddankii markaa maarata canshuuraad ha noqoto waxay markaa maaragtay wax ku maamusha ha noqoto muxuu ahaa taasi macnaha waxaan aniga waan u arkaa markaa maaragtay marka tayda ka hadlo mucaaradka oo kale qaabkii ay markaa maaragtay damceen inay markaa u muujiyaan fikirkooda ka duwan tan dowladdu inay aada ay u qaldanayd dowladdu naftigeedu markaa maaragtay way samaysay markaa maaragtay muxuu ahaa qaldaad badan laakiin waxaa aan aniga aan xoog aada u saarayaa mudaaharaadka muxuu ahaa in ay ahayd in qaab muxuu ahaa ay dowladdu ay go-aankeeda markaa soo saarto in maxkamadda weyn la siiyo markaa awoodda weyn sidii markaa maaragtay uu ku dhaco mudaaharaadkan muqdisho oo keliya maahan in ay macnaha laga muujiyo waddanka oo dhan si markaa dowladdu ay u dareento in ay macnaha mataqaana maaragtay waxqabasho oo muhiim ah in ay la timaado. Axmed, maxay ahaato haddii siyaasiyiintu ku heshiin waayaan doorashada? Waa su-aasheeda u dambeysa. Dadka bulshada dhib maxaa soo gaari kara iyaga, bulshada ganacsigii iyo dadka marasta maxaa dhibaato hoos soo gaari karo haddii aad dhibkaasa dhici kara aad dhahdana sidee looga gudbi karaa? Waxa aniga aan cabsida ugu weyn waxa ay tahay in muxuu ahaa wax oo la yidhaahdo af ingliska clash u dhaco markaa iska horimaad markaa keeni kara mid macnaha maaragtay ay wadato muxuu ahaa isku dhac xag military oo ay isticmaal hub la isticmaalo oo ay dadkii markaa bilaabaan inay qaxaan cabsidaasi markaa haddaba way jirtaa. Waxaa kaloo aan markaa maaragtay baryihii dambe aan ku sameeyey muxuu ahaa baaritaan guud ku sameeyey waxaaan baaritaankayga ii soo saaray in dowladdan waqtigan xaadirka ay jirto ay macnaha maaragtay heshay kalsooni tii ahaysatay mid ka sii culus in maanta markaa maaragtay haddii la samayn lahaa doorasho guud in dowladda maanta jirta ay ku guuleysan lahayd sababtoo ah waxaa la ogaaday baryihii dambe in ay dadki heleen markaa maaragtay nabadgelyo muuqata inay heleen markaa ciidan markaa nabadgelyo u shaqaynaya in ganacsigii markaa maaragtay uu dib u furmay haddii dadkii markaa maaragtay waxa ay ku fikirayaan markaa maaragtay waxa aan waqtigan xaadirka haysano ayaan markaa maaragtay ku dhigan ayaan haysanaa ee wax inoo imaan karaa ma hubno. Marka mucaaradku waxaa loo baahan yahay in ay la yimaadaan wada hadal muuqda oo ay u gudbiyaan waxyaalaha ay kaga soo horjeedaan dowladdu mid gaarta waddanka oo dhan maamulada ka jira oo dhan maahan in macnaha maaragtay muqdisho oo keliya markaa maaragtay laga baxo oo laga soo qayliyo oo markaa maaragtay isku dhac maaragtay aan qurux badneyn uu yimaado. Dowladduna markaa mataqaan markay aragto in waddankii oo dhan markaa maaragtay muxuu ahay fikir kala duwan ay haystaan inay markaa dowladda ay ku qasban tahay inay samayso wada hadal maxkamadda weyn naftigeedu sida sharci ahaan anaa awoodda ayada ayaa leh qaabkii wax loo maamuli lahaa iyo qaabkii wax loo hagaajin lahaa. Halo Axmed, waata hal mar codka kaago. Marka haddaan ku siiyo maxay ahaa 10 ilbiriqsi maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa markaa mataqaana maaragtay dowladdu inay la timaado wada hadal socda ilaa xal laga gaaro oo layska ilaaliyo in qax uu dhaco in dadkii markaa ay cabsadaan
dadkii markaa ay la noqdaan markaa mataqaanaa maaragtay muxuu ahay wixii ay waddanka ku horumarin lahaayeen ganacsi ahaan. Marka wadahadalku inuu sidaa kusii socdo ayaa muhiim ah, oo ana muxaa la sameeyo markaa maaragtay muxuu ahaa mudaharaad waddanka oo dhan ka muuqan kara, maahan Muqdisho oo keliya. Aad iyo aad waa ku mahadcelinaya Axmed. Adaamuna abow. waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaan ku soo afjirayaa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga oo maanta marti ku ahaa Axmed Xirsi oo ah guddoomiye xigeenka guddiga dhaqanka ee gobolka Fester Boten, ahna xubin sare oo ka tirsan xisbiga Bidix. mar kale iyo kulanti dambe waxaan idan kaga tagayaa, sidaas iyo nabadgelyo.